السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعن وناكسان داود يال إذي لهانتي مدل كستوات ناقد داوان إيسان كسو دوادا ورئيسي قارة وحانو لي يلان ديونو مضحا أورك حرون تدغن كا إسلام كالصومالية وأفكا غلادنا لغوية رهدا صومالي إسلامي شالتور سنتروم إسويس إسلام راحان تاسين آه معمولها مسجد كا القلباء والراشدين مقالة الزورك شيخ معلن النور معلن عربي واتسيوين ولا قارن إيسان ugu horeentii sheekh ayaa waxaan ku soo dhoweynaynaa telefishinka KGS ee magaalada Zurich xarintiisu ay tahay ee ku soo dhowaan maana الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان وأصلي وأسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين محمد ضاه الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين انت اسكدي بالله سبحانه وتعالى ما هذا اسكالي سيدو كروحا أمها بنغا مدحا مامولها ورياش غالها دمانت ونوعيدة كرقبسن تي فيغا كي جي اس مانتا ينوغو مرتقا داي ورايسي اي نو موغا قادي سو تي فيغا دا او يالو دلقا اسفيزرلان غران ساحيبك اي اقابشن مدحا سي دلقا اسفيزرلان فهد محمد ابوكر وان دوهي وان ايدين مهنغا اما سنت هاي استاد سيدو كلا استاد سؤاشو اسويدين تمودان مسادات بغان ايا وحي اسويدين ايان او اي ربانين اي واح بغان اي ogaadaan oo in badan aan la soo xiriireen ee masjidka adiga aad maamulaha ka tahay ee la yiraahdo masjidka Al-Khulafaa Ar-Raashidiin ee magaalada Zurich ee dalka Switzerland waxay rabaan in badan ay ka ogaadaan taariikhda masjidkaasi la aasaasay qaabkii loo sameeyay iyo qaabka masjidkaasi xilligan uu u shaqeeyo in oo faahfaahin aad naga siiso waa su'aal wanaagsan masjidka ugu horeyntii hadaan ku bilaabo masjidka Al-Khulafaa Ar-Raashidiin taariikhdii la helay waxay ahayd 2013 bisha 4-aad April. Masjidka wuxuu noqday, alxamdulillaah, juhdi dheer kadib masjid gacanta soo galay Soomaaliya. Masjid soo galay gacanta culimada diinka Ahlus Sunna wal Jamaa'a, Soomaalida noocyada kala duwan amba dheer garadyada, amba aqoonyahannada, amba caruurta iyo culimada dhammaantoodna u riyaaqeen oo qof walba uu yimaado oo majaalkiisa uu ku leeyahay laguna soo dhaweeyo waxna uu ku barto. sidaas darteed masjidku wuxuu noqday mid ila badan iftiiniyo oo ah meel ilaahay lagu caabudo wixii ilaahay lagu caabudi lahaana lagu barto waa tahay masjidka marka masjid soomaali oo keliya ay timaado oo masjid soomaaliyeed miya mise waa masjid oo maaragtay dadka muslimiinta ee ku nool dalka Switzerland guud ahaan oo maaragtay ay wada imaadaan oo maaragtay ku cibaadaystaan sax waa su'aal muhiim ah masjidka maamulkiisa ayaa waxa ahaay Soomaalida laakiin markii cibaado la dhaho inta ahlu tawxiid oo dhamaas ugu timaado mararka qaar waxa arkay ciidda ama jamcaha oo kale markii la dukanaayo Soomaalida iyo ajaanibta kale oo muslimiinta inay isleegiyeen amba ajaanibta kale ay badan yihiin carabta amba bangaladeeshka amba sri lanka amba afrikaanka kaleeto amba dad isfiiso soo muslima qaarkood masaajid dhaas ay ku soo muslimeen in jamcihii masaajidka la soo wada camiro bal mararka qaar ay cadad ahaan inaga badan yihiin dhici karto laakiin maamulka aan ka hadlay marka hore maamulka waxaa ku jiro amba duruusada inta badan waxaa bixiyo macalimiin soomaali ayadoo mararka qaar lagu tarjumo xataa luqadda waddankan looga hadlay jarmal waa tahay muddada aad sheegtay 2003-dii masaajidkan la aasaasay ilaa hadda ma jira dad oo maaragtay diin kale awl haystay oo soo muslimay oo masaajidku soo muslimay oo masaajidka aad buraarijin aad ku sameysay alxamdulillaah waa jiraan hal iyo labana maahan ayadoo marag iyo marqaati leh ay qaarkood xafladaha qaar ay yimaadaan ay soo muslimaynay tawxiid ku qaateen qaar ay misaaga gudihiisa ay yimideen ayagoo gobollo kale ka yimid xataa oo gobolkan aan degano suuriq aan deganin oo dhaheen waxaan rabnaa in tawxiidkan naloo qiro qaar waxaa jira xataa gabdho soo raaco amba muslimiin amba soomaaliyeed ay dhahaan inaan diinta qaadano gabdhaha nala ku xiraan rabnaa oo labadaba lees ugu daro markuu go'aansado inuu diinta qaato in tawxiidka loo qabto soo muslimo islaamku wuxuu yahay looga sheekeeyo gabartina lagu daro kadibna ay misaaga ku xirmaan wax ka bartaan waa tahay masaajidka maadaama aad noo sheegtay in maaragtay maamulkiisu soomaali ay yihiin mararka qaarkood maaragtay luuqadda waddankan maaragtay xitaa maaragtay casharada lagu turjumo oo maaragtay lagu bixiyo ma jiraa kitaabo mise axaadiis masaajidka oo maaragtay si joogti ah loogu akhriyo oo dadka ay dhegaystaan mise cashar ahaan ay u qaataan nacam waxaa jirto sida sabti kasto waxaa baxo cashir tafsiira ayadoo yeelaan kitaabo markaas tafsiirka markii la bixinayo ku qoran afka jarmalka dadka meeshaan jooga inta badan waxay jecel yihiin luqadda jarmalka inay ku ciilbaxaan
af Soomaaliya lagu tarjuma af Jarmalka lagu tarjuma kitaabadan ugu yeelan ee dadka haystaan kitaabada badanaa buuxa dadka weyn af Jarmalka ku qoran yihiin kuwa ciyaalka yar wax ugu baran af Jarmalka af Carabiga ku qoran yihiin waa tahay macallin mise ustaad mise sheekh macallin nuur macallin carabi adoo mahadsan masaajidkaasi aad sheegtay in howlahaasi badan uu qabto ma jiraa madraso mise dugsi qur-aan masaajidka hoos yimaado mise idinka aada samaysan oo ugu talagasheen dhallinyarada soomaaliyeed mise ummadda soomaaliyeed mise ummadda muslimiinta ah ilmahoodii meeshan ku dhashay mise kusoo barbaaraya inaad ugu faa'iidaysaan oo maaragtay qur-aanka iyo maaragtay xadiis aada ku bartaan mise masaajidka maalinta sabtiga oo laisugu yimaadaa maaragtay tafsiirkaas qur-aanka lagu akhriya oo keliya waa hubaal ficlan su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaya waxaan ka warbixiyey waxbarashada dadka waaweyn marka hore oo galabtii wixii casir ka dambeeyo aa tafsiirkaas baxaa gelinka hore oo sabtiga iyo axadda waxaa iskale caruurta magaalada degan ayaa cadad waxaa yimaada ilaa iyo 100 cunug camal sabtiga iyo axadda subaxdii ay ka faa'iidaystaan maadaama maalmaha kale ay ku mashquulsan yihiin madaaristi kaleeto waddankan oo iska lahay oo lagu qasbanayo cunug kasta inuu ka qayb galo ciyaalkaasa haddana waxaan u sameynaa si ay wax u fahmi karaan buugaag waxaan u keenay manaahija oo lagu daabacay dalka masar oo af carabiga ku bartaan oo ka bilaabay af soomaali cunugii waxaa loo sameeyaa marka marba oo 5 sano 6 sano gaaray manhaj ku saleysan waxbarashada muddo 6 bilooda inuu buugaas ku barto oo cunugii wax walba oo kelimo kastoo carabiga ka hortimaado uu akhrisan karo haddii 6 bil imtixaanka laga qaado cunugii intaas uu ka gudbo wuxuu bilaabaa qur-aankii iyo tarbiyadii islaamiga ah qur-aankii waa carabiga ku bartaa tarbiyada islaamigana wuxuu ku bartaa carabi iyo af jarmal buugaagtii daabicaysan ayagana waxaan ka helnay jaamacatul azhar masar inuu yimidin waa tahay aada iyo aada ayaa u mahadsan tahay marka ma jiraan si maaragtay dhallinyarada meeshan kusoo barbaaraysa mise ardayda maaragtay oo aada dhiirigelin ugu samaysaan oo kale ma jiraa xaflado diini ah idinku aada qabataan mise masaajidka ha noqdo mise dugsiga ama tartamo qur-aan ha noqdo mise maaragtay barnaamijyo kale xaflado diini oo dadka isugu yimaadaan oo xitaa dadka waalidiinta buraarujin ugu samaysaan ma jirta xaflado noocaas oo qabataan saxiix sidii la wada ogsoon yahay inta badan waxaan ku mashquulnaa nashaadaadka firfircoonida shacabka maxaa yeelay shacabka meeshaan ku kor ciyaalka meeshaan ku dhashay amba ku koray waxay dadkan bareen wax la yidhaa nashaadaad xilligaysan wax baranayn ciyaalkii in banuuna dheersiiyo in meelo xaflada ay isugu yimaadaan sidoo kale dadkan aan ku dhex nolnay oo gaalada waxay qabaan xaflada ayagu gooniya ama diinaan ay u aaminsan yihiin sidaas darteed si u ogaadaan ciyaalkeena inay ayagana diin leeyihiin oo muslimka nashaad leeyihiin xaflad kasta oo diinta islaamka inta karaamka laga qabtaa waxaa ka mid a midka dhalashada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rabiicul awal mawliidka ciyaalkana way yimaadaan ayagaa nashkiida qaado ayagaa qur-aan ku furo dadka dhan oo beledka jooga lagu casuumaa intooda badanna way yimaadaan sidoo kale bishaan oo kale hadda aan ku jirno oo kheer kale oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi adducaa mustajaab fii shahri rajab oo bisha rajab duceeda la aqbalaayo bishaan rajab waa bishii 27-da nabiga leemiye caleyhi salaatu wasalaamliilatulmicraaj al-isra walmicraaj xafladaasa ciyaalkeena si ay u bartaan amba mucjizaadka nebiga ka sugnaaday caleyhi salaatu wasalaam oo waxaa lala yaabaa leylan bishabeen saacado ka mid a inuu maka ka tago oo beytulmaqdis tago beytulmaqdis haddana wiish laga saar nebiga caleyhi salaatu wasalaam todobada samo iyo cinda sidratilmuntaha iyo meelaha jibriil weligiis tegin oo tago oo salaadi keeno waxyaabo badan ciyaalka aysan xamili karin amba qofki jaahir uusan fahmi karin diinta ay ku cusub tahay si loo fahmo oon taariikhdaas wax ku oolka aan loo iloobin darteed ayaan waxaan u sameynaa xaflad yaab leh xafladaasuu haddaba ku beegan bishaan may 17-keeda 17-da may aan waxaan u kireyna hool weyn oo masaajidka aan ka fogeyn oo isla karaaska masaajidka uu ku yaal fiir ayadana ku taalo oo la yihahdo kaas italia ee soomaalida beledkan joogta ay wada yaqaanaan oo inta badan xafladaha lagu sameeyo xaflad hoolkaasa u kireysan oon rabnaa galabtii casirka markii la dukaday 6-dii ilaa iyo maqribka 9-kii laga gaaraya inay culimmadii ku wacdiyaan ayagoo ka hadlaya inta badan al-isra walmicraaj iyo salaadii habeenkaas la keenay qiimaha ilaah agtiisa ay ku leedahay amba addoommada ilaahay siday ugu waajibtay waajib ugu tahay si u guda lahaa inay ku baraarujaan si loogaga faa'idaysto darteed xafladaas ayaan u qaban qaadin haddeer marka xafladaasi ma dhallinyarada oo keliya ayaad ugu talagasheen oo wiilal iyo gabdho leh mise guud ahaan ummadda muslimiinta ah gaar ahaan dadka soomaaliyeed oo guryaha joogo inta fursado hayso oo aysan shaqaynayn markaas inay kasoo qayb galaan oo maarata ay ka faa'iidaystaan waxaan ku casuunay dad ajaaniba weligu aysan badneyn inta badan ay ku bixi doonto luqadeena soomaaliga si ciyaalkeena xataa maadaama aan rabna kaltuurkeena iyo luqadeena fahmaan aan ugu talagalnay
مواضيع ذا بحيسو برنامج جدك صعدت إني في الصومال وبنادان وحير وعربي يجرم على مهاني سياس درت هذا كذا كسمو إما تركيا عرب هو بنادان أجنبي قاعد يربان أو مسلمين لكن أنت بدل ما حعزونا وحياتها برشة قيابة هذا كلا دون عم بقول مودين كذا باقون يهنا ذا إندي أرجع ذي ذا هو يوينك عيالك يركا دلين يرا ذا جيب قدوة عزوني ضدك أو مسؤول مسؤولات كهايو إجاري ذا لفتر كذا إنفيتيشن كوا جرسينا وأدرني لما أنتوا نوانا قبلين وحرجينا مركا طبعاً يتطور إن ضد بدن وجبرة كي ما حتى إلا يبرنا يسارتون سنجالن جبرة داس أن وهر أرسل مدن وإيمانه يدور إيره وحالها هو إن الجيران ضد بدن أو والدين أه أو قريه سكجوجو أو برنامج كان اسم كور هينين مسبب حدي أي مقلان حتى ماركت قيمان حوجن ذك قار اسم سينين أو ماركت مهم ذ اسم سعر ذك عن شقظة هينين مسبب مفرفرصة أهلي كرا قيمها أوليها ليلة المعراج كما سبين كيلة دلمية نبي غير محمد صلى الله عليه وسلم وقريها جوب ومحاضروه يقاس بسحفلة داس إذنك أتقال نيسان محا مركلة أتقو الشيء لحيات محاط كل التالين لحيات محاط وبشانير لحيات مساء كبوري لحيات الداد كاسي وقريها اسك جوب إنا ماذا خير كاسي وماركتي حفلة داس إيكا سوقي بقلان أنت بقول واحد رجيها أرتضت كاس أو صومالي ده أنت وفرصة هي اللي كرتوا إن أيق لفتر كود السد أنا جعان عمل شوق يا حنين يهلو إنه هايو أي طبعا يتضاد أي لفقت أي ربي الله ينقلبت إني نقطه إن شاء الله ودان لمن وقت جينا أنت كليتو عجز أو كهايو أم بفكر قدام إن لقدر دعسي إذا كرتوا حنلين ناي وحول إلهي جير إلهي وحول وفعر الخيرة لعلكم تفلحون خيرك السماء والليبان يسين قف كل ليبان ربو حرب خيرك إنه السماء خير للسمين وحا أوفي عن إن قرانك إلهي الآخرية أم بالنبي الله محمد لغو سميه وصلق النبي الله بضيه نبي ولغا شاكي نبي ولغا شاكي يعني هذا وحا أوفي مهم سنو حيته نبي هبينك أسوجيرو كونتن إيو كوسن يسيديد بلود وقولك أمهانا جوه نبي قلنا تجبريل ويمادو سقف ككر أو كلبحو أو كعبادكي وحبت كي سجيحو وبيا زمزم من توقو دقو حكمت إيمان وكبوحو يصو دياري هايو نبي عليه الصلاة والسلام وحيابها للايابو أكيد دونو إلا واحد حامل كريم وبنادق وصل حامل كريم إنه حامل دقته نبي قالوا دياري وحاصرا أول قيا بضد كقار إني وما قال على سرا والمعراج ضدو بهان إن الله كرر دجال ربع إيجو جعل لفهم سيو يقرأ حيستان جيل بجيل قدام سوق قرسي ما حيلك وأنا سوق قرسي نيجي ما أتني على سرا بس كوني شنب غرس أنا كحاجة واحد عي الدين هان سوق قري وحين خرنا ما كنا كنتكم دو إلهي رض بلغوا عني والواي قرسي إنت سنا الكربا ماري قفونا أنت قول يدو وتجمعنا صوت مين لكن وحاولنا استحي هنا ونقول يرينا وقعن فرن وصلوا هنا أنا كل الدنيا كالكربيني مرع إن آخر كنا قلقي بعثان ليبان تعرفنا سووا هلا نايجا وجنات واروان